maamulka gobolka shabeelada hoose iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah u sheegay in la wareegeen dhul loogu talagalay in loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhulkani ayaa laga dhisayaa goob lagu tababarayo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintani ayaa siyaabooyin kala duwan u tagay dhulkaasi taliska ciidanka xoogga ugu deeqay ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in wax badan uu ka tari doono sare u qaadista tayada ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose Cabdulqaadir Maxamuud Nuur Siidi ayaa sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu mahadcelinayo dadaalada uu doonayo in sare loogu qaado ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Harada waxaa la yiraahdaa warsan. waxaan ka dhigaynaa shaalla guriyanka dhisa waxaan balan qaadnay maamulka degmada iyo maamulka gobolka isku duubanba in halkan hangarina ka dhisno masquulo ka dhisno oo ciidankaas maxaa ku jira ciidankii oo meel ay saaxdaan meel ay ku nabad galaan meel maxaa ku jira oo anaga inaan balan qaadnay wax alla wixii maxaa ku jira loo baahan yahay maadaama ammaanka naga shaqeyn doonaan inshaalla degmada Walaweyn waxaan rabnaa heli iyo hoyna la garab taagana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u hambalyeynaynaa aad aan ugu faraxsanahay hawlaha u haysan gobolka shabeelada hoose. Maxamuud Daacad, Warbaahinta City.